kulan wanaagsan daawadayaal kusoo dhawaada warka haween ee raadiyaha UTV City. Waxaan ahay Abuukar Cali Maxamed. Qodobada ugu waaweyna waxa ay kala yihiin: Ra'iisul Wasaare Roble oo ku dabaqay in uu wadahadal la galayo Jubaland, guddoomiyaha baarlamaanka Shabeelle oo dib ugu soo laabtay magaalada Tani Jowhar, shacabka Puntland oo shaaciyay in aysan waxba iska bedelin sarifka lacagaha doolarka ah, ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo howlgallo ka fuliyay gobolka Gedo, madaxweyne lafta gareen oo ka digay dib u dhac doorasho, iyo xirfadyahanada magaalada Jowhar oo ka warbixiyay saameynta uu ku yeeshay fatahaadda webiga Shabeelle. Qodobadaasi iyo kuwo kale aad ku daawan doontaan saaxiibyaal warka raadiyaha UTV City. U diyaar garooba asigii oo faahfaahsan. Mar kale haween wanaagsan saaxiibyaal, aynu ku horeynay sida hordhaca warka aad ku daawanayseenba. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble waxa uu ku dabaaqay in uu wadahadal la soo gali doono madaxweynaha maamulka Jubaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Midoobe Cabdiqaadir Daa'uud Zeeko. Warkan haynoo faahfaahiyo. Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa sheegay in diyaar uu yahay inuu qaabilo cid walba oo tabasho ka qabta doorashooyinka lagu wado inay ka dhacaan dalka Soomaaliya. Roble ayaa sheegay inuu safar ku soo mari doono deegaanada maamul goboleedyada dalka, gaar ahaan Puntland, Galmudug iyo Jubaland. Xafiiskayga cid kastoo Soomaali ah oo cabasho ka qabta doorashada iyo habkeeda waa soo dhaweynayaa. Hal qof kama weyna Soomaali oo dhan. Soomaaliya shacabkeeda ayaa hal qof ra'yigiisa iyo rabitaankiisa Soomaaliya ayaa ka weyn. Safarkayga oo hadda ku wajahan sidaan ku heshiinay President Deni inaan ku gaaro garoowe hadduu ilaahay raali ka noqdo oo aan kala hadlo arrimahaas, sidoo kale aan soo maro Gaalkacyo, aan ku xijiyo dhuusamareeb, kadibna President Axmed Madoobe waxaan ku heshiinay soo noqoshadiisa markuu ku soo noqdo Jubaland Kismaayo inaan toos u aado halka isaga ayaan u fadhiyaa. Walaalahay danaynaya mustaqbalka madaxweynenimada, iyagana waxaan leeyahay albaabkayga uu idin furan yahay. Cabashada aqabtiina diyaar ayaan u ahay inaan xaliyo, laakiin mid xisaabta lagu daro sharciga lagama weyno, dastuurka lagama weyno, wixii maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ay ku heshiiyeenna waa in la tixgeliyaa, habraacaasna la raaca. Idinkoo mahadsan. Golaha Wasiirada Soomaaliya oo toddobaadkan shir ka yeelan lahaa xaaladda dalka, gaar ahaan maamulka Jubaland, gobolka Gedo, oo uu madaxweynaha ku meel gaarka ah ee durad goboleedka Jubaland Axmed Madoobe uu sheegay inaysan doorasho ka dhici karin gobolkaas inta ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda Soomaaliya, balse taasi ayaa u muuqata mid meesha ka baxday kadib markii uu Ra'iisul Wasaare Roble uu sheegay inuu aadi doono maamulka Jubaland. Cabdiqaadir Daa'uud, warbaahinta City. Guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Shabeelle Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Jowhar. Cumar Guux ayaa warkan sii dheereynaya. Guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Shabeelle iyo wafdi uu hogaaminayay oo maalmahan ku sugnaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa dib ugu soo laabtay caasimada Shabeelle ee Jowhar, garoonka diyaaradaha ee magaalada. Waxaa ku soo dhaweeyay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Shabeelle, siyaasiyaal, wasiirro, iyo qaar ka mid ah ururada bulshada rayidka ah ee magaalada Jowhar. Waxaana intaasi kadib loo soo gelbiyey xarunta baarlamaanka ee dowlad goboleedka Shabeelle. Guddoomiye ku xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Shabeelle ayaa xarunta baarlamaanka ku soo dhaweeyay guddoomiyaha. Jowhar ku soo dhowow, caasimada Shabeelle ku soo dhowow. Insha Allahu Tacaala waxaan rajaynaynaa howlihii aad soo qabatay u badnaay dib u heshiisiinta iyo xaaladda dhabta ee ka jirta magaalada Beledweyne inaad runtii macluumaad badan naga siiso. Runtii aan kalsooni badan ku qabno inaad runtii waxyaabihii u baahnaa Shabeelle in laga xaliyo, gaar ahaan magaalada Beledweyne, inaad meel fiican soo gaarsiiseen. Inta dhiban insha Allahu Tacaala rajaynaynaa in madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku hadda ku sugan Beledweyne laftarkiisa inay dhameystiraan. Guddoomiye Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed ayaa waxa uu ka warbixiyey safarkii uu ku tagay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana uu sheegay in waxyaabo badan ay soo qabteen, shacabka Beledweynena ay ugu tageen wanaag.
وحنا وشيغي إن واحد من حالينتو ذا اللوغة فرديو مدحوينها دولود قبلات كان مداني علي عبد الله حسين علي قود لابي بلشد رير إيران غارهان مغالا ده بلد ويني إنان اوغو تقني واناك اوغو نصوت تقني واناك وحاجري عباشير أو إن شاء الله وقتي كذا لما نيسو وحبذنا أنا نجح هذا كسب اللوني دم يستر كذا إن شاء الله دم يستر دونا نقولها في الانتقال عن مدحوينها وقوة جهن إن شاء الله بعلمها صوص عضو بس جو هالك سفر كيسة أنت أنا نجح نتصور دم يستر دونه إن شاء الله دولا هيرادو وحان آدي آت غفر حسن هاي سودوين تي لجس مي مقالة البلد وينه شعب كرير البلد وينه إيه سمايين iyasta go'tintii ay sameeyeen waxa kale oo aan ka mahadcelinayaa soo dhawayntii ay sameeyeen shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar ee sharafta ay qiimaha ay qayaha leh ee sida ay soo dhaweeyeen ee kal ilaabka ah waa ka mahadcelinayaa ee waxa kale oo ka mahadcelinayaa wafdiga ila socday ee u dhabar adeegay hawlihii shaqo ee aan soo gudanay iyo waajibaadkii qaran ee loo igmaday ee ay soo guteen ayadana waa ka mahadcelinayaa dina kale gudoomiye abd xakeen luqmaan haaji maxamed ayaa shacabka reer shabeelle meel kasto ay joogan ugu baaqay inay ka shaqeeyaan nabadgelyada si loo helo bulsho wada jirta shacabka ku nool kuna dhaqan dowlad goboleedka heer shabeelle mar walba inay ku dadaalaan waxyaabaha dadka isu keeni kara laga fogaado waxyaabaha shaqaaqada ah ee laga yaabay inagu naga ragaadiyaan horumarkii aan sameyn lahayn waxaan rabnaa insha Allah duulaha heerada gacanaha inaan qabsano oo aan isu kaalmeysano inaan wax dhisno ee aan la isu kaalmeysan in wax la dhibaateeyo dagaal iyo rafaad iyo waan soo aragnay waxaan aaminsanahay khibrad ku filan inaan haysano ee dhibaatadii naga gaartay dagaal iyo dhibaatadiis ee waxa la jooga waqtiga gacanaha la is qabsan laha oo umad hal dhinac ay wada jeesan lahaayeen waxaan rajaynayaa message kaas inuu wada gaari doono shacabweynaha ku dhaqan heer shabeelle min cirif ila cirif jooga insha Allah nabadgelyadaasna ay wada qaadan doonaan xoolahiina dhaqdan leeyahay beerihiina fasha waxaan aaminsanahay hadii lagu mashquulo inta wax badan baa soo saari karnaa culaysyo badanna waa naga harayaan Umar Guux Raadiyaha UTV ga City Jowhar madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfurta Galbeed Soomaaliya Cabdi Axiis Xasan Maxamed Laftagaran waxa uu ka digay dib u dhaca doorashada dalka Mahad Muuse Mahdi Mahad Arkay warbixintan hayno dheereeyo madaxweynaha Koonfurta Galbeed Cabdi Axiis Xasan Maxamed Laftagaran oo ka qayb galay shirka u dhaxeeya Soomaaliya iyo beesha caalamka ayaa waxa uu ka digay in uu dib u dhac ku yimaado doorashada lagu wado inay dalka ka dhacdo waxaana uu tilmaamay in uu fulinayo heshiisadii lagu gaaray Samareeb oo galmudug ka tirsan iyo Muqdisho oo banaadir ah waxaana dhammaan maamul goboleedyada kale oo ugu baaqay inay ka qayb qaataan sidii ay u dhici lahayd doorasho lagu kalsoon yahay waxaan codsanaynaa marka inaanan dib loo noqonin horey loo socdo aanan interfere aysan noqonin waxaan diyaar u nahay oon habeen iyo maalin u taaganahay wax laale iyo wixii cabasho qabo oo Soomaali ah ama siyaasi ha noqdo ama dowlad goboleedyada saaxiibadaanada kamidka ha noqdo waxaan diyaar u nahay inaan xalkeeda ka qayb qaadano laakiin waxa kaloo diyaar u nahay oon rabnaa in la fuliyo heshiiskii sidii uu qornaa loo fuliyo aanan dib gocosho aysan u imaanin markii dib loo noqdo aanan dib wax loo goconin si ayadoo loo danaynayo umada Soomaaliyeed ayadoo la fiirinayo maxay ahaydee sida ay wax ku socdaan iyo horumarka jiro ayadoo la ixtiraamayo heshiisyadii la soo galay ayadoo la ixtiraamayo dastuurka iyo nidaamka dawliga ah in la tixgeliyaan codsanayna Mahad Muuse Mahdi Mahad Arkay Raadiyaha ETV ga City magaalada Jowhar Puntland shacabka deegaanka ka tirsan maamulka Puntland ayaa waxa ay sheegeen in uusan waxba iska bedelin sarifka lacagaha dollarka ah Umar Guux warkan marka la hayno eego shacabka ku dhaqan magaalooyin dhowr ah oo ka tirsan maamulka Puntland ayaa waxa ay sheegeen in waxba aysan iska bedelin lacagii sarifka ee dollarka oo ay sheegeen in wali meeshiisa uu taagan yahay shacabkan oo isugu jiray ganacsato kuwa sarifa lacagaha dollarka ah iyo qaar ka mid ah gaadiidleyda ayaa waxa ay sheegeen in gudaha magaalooyinkaasi aysan wali ka jirin qaadashada lacagaha shilinka Soomaaliga ah asay sheegay maamulka uu arintaasii wali ka aamusan yahay
عن تنبسطون يشان مركا وحوي وحوي بس كبدني هنا سيسو عطو دولود قاتو شعب قاتو ضلكو حسنان ولا كرجينين سوق مانتو إن كل سوا ودكتي محكوا بريستي إن مانت مدارات والله ديال سنة دولود معنا كصور بحسي إذن بالوسود هذه وأن كل وحلوقي إن صدني شن يصدني أفر dan iyo shan baan laga dhigay waladaana waadina heli kari dollarku nuu weeg yahay ana qoon ba jira oo xogaaga shilimaanta ay suuqa ka aruursadaane bariiska ka dhaxdayda kuwa toogsada oo waxa weeye noloshooda nolol maalmeedka toogsiga ka dayda balse xabadi sisinteedo anaga kun ku shilaan kala bixin mise xabadi royalka eedan 2000 kala bixin 3000 bay nagu sii mareysa koobki sha 4000 naga siinaya hadduu la 7000 shilin boo maraya xabadi sambuusa 7000 shilin bay nagu mareysa maxaa faa'iida maxaa natiijo dawladda gaarto ma garan karo maadaama la fariisiyay dollarkii mar badan u soconayay waxaan dhigi karaa waa shaqo badan oo ay dawladdu qabatay khaasatan wasaaradaha ku shaqada leh ay ka mid tahay wasaaradda maaliyadda iyo ganacsiga waxa weeye dollarku waxba ma soo kordhin laga dhigay 35 waxa weeye xil bararkii wali waa 8 kaashki baa la qaadan waayay magaaladu waa naga xiranta haddana iyo saas ay tahay waxaan anagu waxba la dadku tabanaya urgulul cudaa jiraa waxba la tabanaya hoos baa laga guuxayaa waxay tahay lambarka hore u fakaday waxa weeye deen fakaday runi magaadha baa leeyahay isha bidlaan oo dhaqaalaha waxay tahay waxa weeye waa dekada dekadii waxa la yeeyay waxa lagu qaadayaa Soomaali ilaa dadku maqlo hoggaamulka bidlaan uu maqlo dekadii Soomaali bidlaan waxa lagu qaadayaa Soomaali baa lagu qaadanayaa maalmihii ugu dambeeyay waxa magaalooyin dhowr ah oo ka tirsan maamulka Puntland ka socday banaan baxayo markaas looga soo horjeeday diiditaanka lacagaha shilinka Soomaaliga kuwaasi way ka mid ahaayeen Garowe Boosaaso iyo meelo kale oo dhowr ah oo ka tirsan Puntland عمر جوح راديا يو تي في جستي جوهر ciidamo ka tirsan kuwa dawladda Soomaaliya ayaa howlgalo ka fuliyay deegaano ka tirsan gobolka Gedo Cabdiqaadir Daawud Zeego warbixintan marka la hayno eego ciidamo ka tirsan kuwa dawladda Soomaaliya gaar ahaan kuwa ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Gedo ayaa howlgalo kala duwan ka sameeyay halkaasii gashalla dhexe Uusmaan Sheekh ayaa ciidamada kula dardaarmay inay ilaaliyaan shacabka waxaana uu sheegay inay muhiim tahay ka qayb qaadashada ilaalinta nabadda waxaana ciidamada uu sheegay inay isku diyaariyaan furista wadooyinka kala xiran oo ay ka mid tahay kuwa gobolka Gedo ina cadawga gudaha laftirkooda aan iska ilaalinay ayagana oo aysan dawladdeena burburinin dadkeena aysan wax u dhimin anaga aysan dhibaato nagu sameyn oo aan diyaar ka ahna waxa soo dhan ayadoo aan ku shaqeynayna awaamirta madaxdeena sare oo u sareeya madaxweynaha Soomaaliya laakiin waxa weeyaan waxaan isku celcelinaynaa oo maalin habeen baa isku celcelinaynaa oo isku dul akhrinaynaa hadduu Ilaahay yiraahdo inaan isxasuusinno danaha anaga aan leenahay dalkeenana uu leeyahay iyo kuwa anaga aan u taaganahay maanta oo tuutaas aan u qabin inaan hilmaamin awgeed inaan mar walba isku sii wacyigelinaa laga maarmaan noqonaysa wadogtiin waxa weeye way iska dhibaato badan yihiin waana nimanka burcadka oo tuugada dadkan u midib ka ad dadka shacabkaan ku soo dhex dhuumaya haddii loo baahdo kuwa yar oo ama shan ah ama toban ah u badnaan waxay soo istaagayaan 5 kilomitir ama 10 kilomitir ama wax ka soo dhow way soo istaagayaan dhinaca kale ka soo wareegayaan haddana intaasoo kale soo istaagayaan dadka shacabka isu tusayaan waxayna markaas adeegsanayaan ujeedadooda ay tahay waan joognaa inay dhahaan dadka shacabka si aysan gacantooda uga bixin annaga marka waxaan rabaa inaan tusino dadka shacabka Soomaaliyeed inaysan waxaas ayaga kuwa shan inay ahaayeen oo 5 aan soo qabanno hadday 10 ahaayeen aan soo qabanno ama aan ka cayrinno meesha ay joogaan ay ka cararaan inta badan waxaan ognahay waxa weeye adinkaba aad ogtiin hadda hadaan u baxnaa helna way adag tahay markasta aan u baxnaa helna way adag tahay sababta keenaysana waxa weeye inuu istuso shacabka kaliya wajoodiisa ay tahay Cabdiqaadir Xasan oo ka mid ah saraakiisha howlgalka hoggaaminaysay ayaa ka warbixiyay howlgalka iyo ujeedkiisa oo lagu sheegay qawaarista oo xalay ay halka sameen inay yacni arbusi wax ka soo sameeyaan haddana mar alaal markaa nimid oo kuwa sii caanahay oo arkaysaan oo boorkooda uu ka cahayo oo ay ka carareen ciidankan geesiyaasha ee garbaharid markaan soo baxno way cararayaan markaan laabanana meelihii bay imaanayaan marka waa fulayo iska soo wax soo tuurtuura fulayna micnaha yacni maaragtay abdaba ma lahanba ciidankan waa ciidankii garbaharay waxaana cararaysaa kuwa Al-Shabaab ilaahay hadduu idmo meeshay u carareenna waa naqana waa kii daba tegi doonaa gacan bir aanu ku qabanayn Cabdiqaadir Daawud warbaahinta City xirfadyahanada magaalada Jowhar ayaa ka warbixiyay saameynta uu ku yeeshay fatahaadda webiga Shabeelle
ماهر توكل أيها وربحين تنسيفة فاهنية. حرفظها نوعية كلا الدولة وحا اي هرسيت قطع اي نولاشا بقولان قويس او حلقان كنول ميلا بضن او كمد اهجو بلاد دالكا جوان وحا اي كمد تاي ميلا علاقه لددك كشقيستا حرفظة قعانتا وحا او كجرا او حلقان او كهو ليهاي سمينتا ميد كمد اهمو بيلادي لوكي نايسي او اسمييو kala waxan maalmaha alle kala na door duwan maalinta ugu horeysa todobaadka sabti waxa ay ka mid tahay maalmaha ugu shaqada badan aadiga ah ee maalin abdullah maxamed ulaawe ayaa ka sheekeynaya sida ay tahay xaaladooda xirfadeed iyo maalmaha ay shaqadoodu badan tahay alula abdullah weli maalmaha oo sheek waynu kul fiican to maalmaha sabtigaan oo fiican ah maalmaha sabtiga waxa way in maalmaha oo fiican magaalada Jowhar way xiliga waxaan soo galay oo ilaan adiga markaas ku celcelino $20 waan soo galay kaliyeeta aan soo galaysa ak maalmaha kale adiga waxa way si cal yoom way maalmaha saddex askari maalmaha askari maalmaha toban askari dadka qaar kiis ayan aaminsanayn in xirfadaha qaar aan laga abuuran karin shaqo laakiin xirfadyahan maalin cabdullaahi maxamed uulaawe oo ah aabba leh laba xaas iyo curuur eebo weyna siiyey ku biisha maahir cabdi isxaaq raadiya iyo telefishinka city magaalada jowhar guud ahaan intaas aynu ku soo gabagabaynayaa saaxiibyaal warka raadiya iyo tv ga city oo si toos ah idinkaga imaanayay istuudiyaha dhexe ee magaalada Jowhar waxaa idin la socodsiinayay warka anigoo Abuukar Cali Maxamed dhanka iyo farsamada iyo kaamiradana waa daacad inta aynu dib ugu kulmi doono warkan kiisa xiga waxaan idinkaga tagayaa sida aynu nabadgelyo isma dhaafno.